Nocyada Ayda. Muqaalkan idin muuqda waa nooc ka mid ah Ayda. Kani waa Ay. Waxaa jira muuqaal ay leeyihiin Ayda nooc ka mid ah oo u eg sida tan. Waxaa jira muuqaal Aydu ay leeyihiin oo u eg sida tan. Waxaa jira muuqaal ay Aydu leeyihiin oo u eg sida tan. Waxaa jira muuqaal ay Aydu leeyihiin oo u eg sida tan. Intan oo nooc waxa ay wada yihiin ay waxa ay ku kala duwan yihiin midabkooda iyo muuqaalka jirkooda, laakiin waxaa la isku wada dhahaa ay ama ayda.